wuu go'ay kii hore. Runtii waxaan jeclahay inaan si fiican dadka ula hadlo. Muhiimaddu waxa weeye walaalayaal, guryaha ciidanka ee la sheegaya la dhisayo ay kulmiye leeyihiin waa been. Waxaa ciidan guryihiisa lagu dhisaa. Dadka bini'aadamka wadan walba wuxuu wax ku yahay human capitalka, waxa la yidhaahdo. Waa populationka dadka, inta dhalinyarada, inta xoogga leh, labor force-ka, dadka xoogga leh ayaa wax lagu dhisaa. Haddii mujtamaca noocaas la jiheeyo oo loo sameeyo shaqo, dadkaasi 80% waxay garan karaan in aynu wax heli karno. Ciidamada guryahooda waxaa lagu dhisayaa. Ciidankeenna ayaa dhisaya, ardaydeennaa dhisaysa. Dowladdu waxay keenaysaa qalabkii, dhulkii, biyihii, intaasaa la keenaya injineeradii. Dhammaan ciidanka qaranka, dhammaan ardayda, dhammaan dadka aan shaqada hayn waxaa la samayn doonaa santaris cuntada laga cuno, food for work. Waxaa la yidhaha mashaariic la yidhaahdo food for work. Sidaa darteed waxay noqon doontaa qofku inuu maalintii 3 saacadood u soo shaqeeyo dowladda. Waxaa lagu siin doonaa priority iyo ixtiraam shaqooyinka soo baxa inaad ku heli karto shaqo. Qofka shaqada qaranka ka soo qabtay ee iska wuxuu qabso u soo shaqeeyey, ee wax soo bartay, ee wadanka u dhashay, ee maanta masterka sita, ee uu ka qayb qaatay guryaha ciidanka ee la dhisayo, ee kuuli noqday, ee dhagax xadhiibay, ee nijaar noqday, wuxuu heli doonaa darajo uu ku helayo dalkiisa oo ah inuu yahay arday gutay waajibkiisii qaran oo ka qayb qaatay dhismihii qaranka. Guriga aada dhisaysa, ciidanka u dhisaysa, aad ka qayb noqon doontaa dhismihiisa. Waa walaalkaabaa degaya, seedigaabaa degaya, abtigaabaa degaya, inabtigaabaa degaya, walaalkaabaa degaya, adeerkaabaa degaya, oo ah sargaal ciidanka qaranka. Ciidankeenu moral buu helayaa, niyadooda fadhiisanaysa, hooyadiisa iyo caruurtiisa cillada degan ee buulka degan baa hoy helaya. Qof walbo inaga madig wuxuu doonayaa guri wanaagsan, cunto wanaagsan, iskuul wanaagsan, iyo meel wanaagsan. Niyadda ciidanku waxay noqonaysaa mid ay u noqoto mid dalka ah, halka ay maanta ka tabayaan inay qabiilku kala darajo sareeyaan, inay ku kala mansab duwan yihiin hoggaanka ciidanka hogaaminaya. Waxay noqon doonaan ciidan isku duuban. Ardaydu waxay noqon doontaa arday waliba marka uu geliyo muddo uu shaqada qaran ka shaqeeyo, ee beri shaqo fiican la siiyo, in la yidhaahdo shaqadii qaranku soo maray hebel, sidaa darteed mudnaanta isagaa leh shaqada waa la qaatay. Dadka suuqa joogaya, skilska aan lahayn, xirfadaha loo sameynayaa, iskuulada farsamada gacantay gelayaan, hadda waxay noqon doonaa qofku inuu iskii u shaqaysto. Laakiin intuu waxbarashada ku jiro, maalintii tababarka uu waxbarashada ku jiro, wuxuu ku exercise garayn doonaa inuu 3 saacadood ama 4 saacadood ka mid a uu ka shaqeeyo guryaha ciidanka loo dhisayo ama macalimiinta loo dhisayo. Inankii nijaarada baranayay, nijaar buu noqonayaa dhag markuu mashruucaasoo 1,000 guri ama 2,000 oo guriya oo maanta Hargeysa laga dhisayo, ama 3,000 oo guriyo gobollada bariga laga dhisayo, ama 2,000 oo guriyo laga dhisay Galbeed. Gobol walba marka la helo 500 oo arday iyo 500 oo ciidanka ah ay subax meel la wada geliyo, maalintii qura waxay dhisi karaan 50 guri. 5,000 qof oo shaqaala oo foormaankoodii wato, injineerkoodii wato, biyahoodii haysto, sibilkoodii haysto, jingadoodii haysta, meel bannaan oo beera loo sameeyo. Sida haddeer waxaynu soo gaadhnay dadkeennii guryaha linka bilayska ingiriis baa dhisay, maanta dad baa wada qaatay, laakiin waxaa loo dhisay macalimiinta dunida oo dhan bay ka jirtaa maanta. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, oon jeclahay asxaabtayda iyo dhammaan dadka taageersan wadani, war dalkan waa la bedeli karaa, waa la dhisi karaa, waynu ka dhab sheegi karnaa, ku dhaceedii baynu leenahay. Sidaa darteed, ilmaadeerayaal, walaalayaal, dadka reer Soomaaliland, waynu guuleysanay nabadgelyadii, baynu ku guuleysanay. Waxaynu ku guuleysanay inaynu dowlad samayno, waxaynu ku guuleysanay inaynu asxaab furno, waxaynu ku guuleysanay in la tartamay, waxaynu ku guuleysanay in madaxweyneyaal la doortay, waxaynu ku guuleysanay in nabad ay ku soo dhammaatay. Maanta imtixaanka u weyn iyo su-aasha u weyn bayna sugayaan. Doorashada dhici doonta Isniinta, qof kasta oo reer Soomaaliland mas-uuliyadda saaran waxa weeye number 1 inuu codeeyo, number 2 inuu nabadgelyo ku codeeyo, number 3 inuu xisbiga wadani ku taageero codkiisa si uu u helo isbeddel taabta gurigiisa, aqalkiisa iyo noloshiisa oo ah baahida daruuriga ah ee aasaaska. Mar labaad baan idinku celinayaa walaalayaal, waxay nala gudboon maalinta Isniinta. Qodobka 1aad inaad codaysid, inaad si nabadgelyada ku codaysid oo dadka yuga ixtiraantid.
qodobka saddexaad inaad wadan u codaysid, calanka oranjiga inaad isku talaamarisid ayaa calanka ugu hooseeya. intaaba waxaad ka heli doontaa xasanaad iyo khayraad haddaad u codaysid hogaan daacada, haddaad u codaysid hogaan doonaya inuu dalka bedelo, haddaad u codaysid hogaan doonaya inuu dadka waxda yeeshaan, haddaad u codaysid hogaan doonaya inaanad lagu dulmiin, haddaad u codaysid in hogaan maxkamadaha iyo cadaaladda iyo saldhigyada ay noqdaan meel aanad wasta uga baahnayn, meel aanad uga baahnayn, yaa reer hebela, yaad wax isu tihiin, yaa ku kaxaynaya, yaa jagadaadii kuu soo dhiciya, yaa ilmahaaga la dilay xaqiisii raadiya, waxay noqon doontaa dalku inuu noqdo dal sharcigu sarreeyo oo sharcigu kaa yahay wakiil ama abaan ama ehel. intaaba xukuumadda wadani himiladeeda iyo higsigeeday tahay, kudhaceeday leedahay, aqoonteedii bay leedahay, kartideedii baa rag badan oo ku jira la bidayaa inay fulin doonaan. arrimaha dibadda haddaanu soo noqdo laba qodob idinka yidhaahdo, totali siyaasadeenii hore arrimaha dibadda waa la bedelayaa, istraatiijiyad fiican iyo khariirad baa loo jeexayaa, caalamka dadkii inaga lumay asxaabteennaha baa la doonayaa, shirar baa lagu qabanayaa Hargeysa, intaasoo kun oo qof oo gaala ah oo ilaa dhowr boqol oo laba boqol ilaa saddex kun oo qof oo ajnabi oo inala shaqayn jiray baa lasoo casumayaa. waxaa la adarsayaa war xaguu yaalaa aqoonsigay mudiidiina lixlaatakasano. maxaa laynoo aqoonsan waayay? maxaa inaga dhiman? dowladnimadii aynu buuxinay, shuruudahaynu buuxinay, maxaa goldoloola leh? maxaa halkii loo rabay la gaadhsiiyey? maxaa jihadii loo socday laga khalday? maxaa qof shaqsiya keligii xumeeyey? maxaa qaranka u daraa? aqoontaa iyo maskaxdaa marka la miiro, la miiro, la miiro, laysu geeyo sida adduunyadu u shaqayso, qoraal baa laga soo saarayaa. qoraalkaasi wuxuu noqon doonaa siyaasadda lagu shaqaynayo ee lagu raadinayo arrimaha dibadda. siyaasadda xisbiga way degsan tahay, waxaa degsan gundigeedii, aasaaskeedii iyo jihadeedii, laakiin adduunyada intaa wax aadan maqasheen u n waxaad maqasheen dowlado habeen iyo maalin shirar lagama baxo. dalalkan aanu joognay horumaray every day wasaaradaha ka jira ama dowladaha ka jira ama sharaaciga ka jira waa meeting to meeting, meeting to meeting ama balan kulamadu waxaa lagu gorfaynayaa maxaa horumarkii ka dhiman. sidaa darteed marka taa la dejiyo ee la eega dalka gudihiisii inuu dhammaystiray, inanka tareex joogaa muxuu dareemayaa? inanka lowyacado joogaa muxuu dareemayaa? inanka dahar joogaa muxuu dareemayaa? dadkaasu waxay dalka xaq ugu lahaayeen ma gaadhay? ma la baray inay cashuurta bixiyaan? ma la baray markay cashuurta bixiyaan inay waxay doonayeen degmadoodii inay ku noqotay? ma noqdeen dad dareemaya dowladdii? qof waliba ma leeyahay alxamdulilah ilaahay oo isbedelkaanu doonayna baanu helnay? dadku waxay markaa noqonayaan dad haddeer iyagoo yaaban odogtiin waxa ku dhacay ayaa haddana laba goor lacag laga waruriyey. abaartii gurmadkeedii qof waliba uu ka qayb qaatay dabad iyo dalba, sidii loo maamulay laguma qanacsanayn oo dadkii baahidu haysay lama gaadhsiin. mar walba kulmiye adduunka waa ka mamnuuc waxyaabaha bila aadantinimada ah ee humanitarianka totali waa ka mamnuuc siyaasaddu. iyagu meel walba way geliyeen, abaartii bay geliyeen oo eeriyadii kulmiyada dadka lagu codayn jiray bay dadkii waxsiiyeen, dadkiina waxayna hadhintaan. bal lacagta 7 milyan iyo barka ah maanta ha ka jawaabaan kuwii ururiyey loo dhiibiye, xukuumaddii loo dhiibiyey ma jirto. sanadkii u dambeeyey sixirbararka iyo 2 sano u dambeeyey kama jawaabayaan. war hantida ummaddaad boobaysaane ka daaya kama jawaabayaan. wasiiradii waa ku faanaya madaxweynihii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii waxay noqdeen dad aan isqabanaynin. dowladdu hadday dabar weydo way baabaadaa. dadku maanta waxay ilaalinayaan nabadgelyada, laakiin dad badan ayaa la dulmiyey oo hantidoodii la boobay oo waxay xaq u lahaayeen waayey. reer berbera hadday qarxi karayaan way qarxi lahaayeen mudaharaadiyo tacaddi, intaasoo kun oo nin xamaalintii degada ahaa oo tan iyo maanta iyo maalintii berbera la aasaasay xamaalayey baa la dariiriyey bilaa xuquuq. adduunka marka mashruuc la keenayo, mashruuca waxaa la eegaa saameyntiisa ama wuxuu keenay mafaa'iida ama khasaara. deegaankaa laga eegaa, bini'aadamkaa laga eegaa, bay'addaa laga eegaa, dhaqaalahaa laga eegaa, mashruuca mustaqbalkiisa fog baa la eegaa dhib iyo dheef. DP World adduunka oo dhan way joogtaa, meelo badan bay joogaan, laakiin maamulka iyo heshiiska lala galay wuxuu noqday heshiis madmadow ku jiro, heshiis reer berberna aan ku qancin shacabka Soomaali, aan ku qancin xisbiga wadani gooni buu iska taagay, wuu diiday jajuub baa lagu mariyay baarlamaanka saldhigga ka daalig. shaqaalihii leeriyey
iskada wax kale wasiiradii baa degdeg geli kir waayay waa they have no right waayo waxay sahlanaani geli kir marka waxaan idin ku soo koobayaa caa waqti badan baan la hadlay بدلو إيو فشلو فشلو بأي يقول هذا يوم فشلو وح فشل ما وحكومة حسب معارض ما فشل ما لكن بدلو حكومة دي حقاستي الدولة دي ويقنتي يا ما ملكي حماضي يا حق در هذا استعطي يا عدالة در هذا دعضي يا عدالة اللواي يا حبسي هذا اللي قدنتي سراكيشي شيء ما دحدي سراكيشي اللي توقتي walaalaha geeska ka dhacay gobolada dalka darafyadiisa mashariic dalka dad gaari boobeen dadka la kala qaybiyay iyo ku duulashaha bilaamay ee dalka ayaa keenay in la ila bedelo war cadaalad baynu sidnaa reer wadani dhammaan tiin gulbardiin rajaynaya meel kasta joogtaan ilaahay khayrka hayna waafajiyo ilaahay khatumada hayna waafajiyo ilaahay xukunka aynu doonayno inuu dalka qabto ha ka dhigo mid cadaalad dalka u hoggaamiya ilaahay ka dhigo doorashada mid nabadgelyo ku dhacda kambeyki ugu dhammaaday cid dambe oo xanta xantaysigu ugu gabagaboobayaa cid walba waxa la rabaa inay hoggaansanatona jiisada reer kulmiyo waxaan leenahay buuqa iyo boobka iyo hamiga musuqmaasuqa iyo doorashada inaad halqalqalisaan dadku uma diyaaraha laydinkama yeelayo ha ku ciiboobin guuldarro kale yay kaka kasbanin codkaasi wuxuu soo baxo u hoggaansanow haddaad u hoggaansanaan weydo somalilan oo dhan ayaa noqon doonta iyo dadka inta deefidmada wada scholars wax la yiraahdaa jira adduunka sidaa darteed dadka aqoonyahanka ee caalamka laga yaqaano oo badan ayaa inala jooga dad kale oo reer somalilana yimi waxaa la qori doonaa spoilersku waxa weeye qaswade ninka maanta ku guuldaraysta ee boob isku dayay ee waxuu la arko doorashada inuu khalkhalgeliyey ee weliba loo tuumayo hoggaanka kulmiye wuxuu noqon doonaa qaswade caalamiya waxaana la xiriiri doonaa si sharciga waafaqsan laakiin waxaa laga rajaynayaa dhammaantood saddexda musharax haddii wadan laga helo anaku waxaan leenahay haniinu si sharciga oo dowlad wanaaga oo cadaalada waxa weeye joyskii dadka mar labaad doortay guuldarada laakiin ma filayno kulmiyow haddii laydinka helo toddobadii sannaad soo hogaaminayseen waxaad khaladeen ayaa laydinkaga helay musuqmaasuqa iyo sixirbarkaad samayseen ayaa dadku diiday cadaalad darradaad samayseen baa dadku diiday qun yar dib isu soo mayra xisbi mucaarada isu diyaariya banaanka fadhiista dib refreshment u qaata is-eega waxaad khaladeen annagu haddaan wadannahay waxaan ka faa'iidaysanaynaa khaladaadkii xukuumaddii wadani ka dhacay ka dhacay udub iyo khaladaadka ka dhacay xukuumadda kulmiya labadaa markaanu isu geynay waxa noo soo baxay aqoontayadii kartidayada lagu eegay shacabkana la tashaday waxa soo baxday galdaloolada iyo guuldarada qaranka ku dhacday iyo sidii looga saari lahaa oo aanu ka darisnay la akhriyey la qoray la diyaariyey isbedelka la wadaa waa mid qoran oo fulintii lala sugayo fulintuna waxay ku xidhan tahay shacabka dadka reer somaliland oo codka siiya xisbiga wadani musharaxa cabdiraxmaan guushuna way bilaabmaysaa shanta sanoe soo socda waa milestone wa sustainability development for somaliland guul baan idiin rajeynayaa habeen wanaagsan asxaabta intii daawanaysay guul baan idiin rajeynayaa babay caawa isugu keen dambaysa kambeynkii habeen dabaduco iyo wixii haddii internetka aan laydinka xidhin reergiisa waa salaamaynaa iyo reer somaliland oo dhan waxaan leenahay farta iyo codka iyo xisbiga wadani ha moogaanin yaanay ku surbaseegin yaana ku khaldin iska hubi inaad ku hubsato halkaa calanka orangega ugu hooseeya isku tallaabta saar wadani bedeluu kayuugaa ku soo kalaha waqti fiican kaalaya habsaaminina u dhabar adeega intaad kayuuga taagantihin waxa weeye saacadaha aad kayuuga taagan tahay waxay mustaqbal weyn ku yeelan doontaa shanta sanee soo socda qof kasta oo reer somalilan wuu fakeraa ilaa dhammaan dhallaan iyo waayeel wuxuu ku fakeraa waa noloshiisa waa horumarka gurigiisa ubadkiisa caruurtiisa iyo sidau u heli lahaa dhaqaalo noloshiisa ku filan intaba waxaa kuu saamaxaya adigoo isbedelka ka qayb qaata been iyo barobagaando iyo guulwadayna way dhammaatay waxay ku dhammaatay annagu ma nihin niman huuwada dadka maanta sistemkan ka mid a ee wax ka qoray ee soo darsay waa dad waayaragnimo dowladnimada waa dad ogaa xukuumadii hore wixii ka khaldamay
هدي كم إذا هاي يعني هذا كم إذا هاي ما وحلا يسوق يي مسكح كذا لا تي إسبدل كي لربي إن لقد دم يي يدور لأي غير تقول دروين كي حكومة دي هري وحي أي قبتين وحي كخل دمي سي أنا وخل دم الحكومة ده صعص عطا سي ده درت إن تاب دل كورمر بوجاري واتك ينتهي لا يدو سكول علمته سكول هالورس أسرت هالورس بشهر كهلو كرديو بشهر كمر كهلو كرديو نقول ما يسمى مشهر سحر برر وطا حكومة كل ميوي كردسي لكن سحر برر ما في شر يوحي وجيني ما أنتو كهوس يوحي وجيو أسكر قداسة على بورها إبسن شري ما أنت ما إبسن كرا مشهر كيس هدو كي إبسدو وداسة دا ينس بريسة لكن مشهر الله كرديو سحر برر كإنفليشن قال الله تعالى ما أي حسب قوتنا سجن عوضا كل ما يروح سجن عوضا سحر برر عندك تجي مشاعر كيو لا كردي شرين كيو هل كيسي على دافن وا تشوك تشوك هل كايغا تشوك وحبا كوما سو كردين يان بين لوغو شيرين ان دسرعات كولميه يا بينتا كغوراي بانو دينالاي كفور فورتا كل بلدي رتينيا فيفا وطني فيفا وطني كل سومالان كل شعب غير سومالان كل حزب وطني سنين تو وحن شاه كو عبد دونا سنين غليري وحن رتين دونا مالنت اربعه ثلاثه وقتو ان مركبه لا يادو حزب وطني لانسكي بقول كنوا عضبو قهر يا كل مية. That is the change we want. That is the change we need. That is the change we want. بدلو. فشلو يا كل مية فشلو. وقول الرئيس تيمر لبعض كرو جبتين دبلو ما قالوا. مين أذكر جورتين لو ما نقضوا. تضبط هذا السنة وحقا الله هنا تيدين قبنا يان. قوة عصبنا وقوة ضفيرة وحقا بتكيسينا يا قبطي. شيء قنا يانا. وهي أيه ربين كل درة والبنا كوشة جايين الحكومة دي شوفوا زي هدي تشيل أيه كل درة ليه هي كل مية واحد لا لاي غير تقول درة ده مركز الشيء كرتامو حقبتي وارد السلام يا حبيبي وناكسن وقت بدن بعد الله اللي ما شاء الله.